Soto havayı Soto hayta şan ya toban sano ayı iskef diyen o lag iskef guran diyen o yani la farçı hayen magarate marka en waxa loo baahay aan wax aan muuqanba waa doorkii dawladda iyo doorkii waxa la yiraahdo international community waxa ka hadlaya dhanka ciidankan ka hadlaya AMISOM. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي أدب مهزنتين لما أنت تدلقتين خيارتها بهذا هو الفرد ميديا نسيدو كلا وحانا دي قمهد علينية خيارتين نحوقا دي بودا عانا آد بادي كرها لقلنية وحوقا دي غلاين وكتميت رزارها وحوقا بلان يرا لها يحاولو يرا ومركاسي دمع انتاسا كنتين عن يرا كسو طهنو وبلامينا رزارين وروتشوغا وانا ديار dabcan islaan asaguna ku hosting ka ah wa asaguna wa diyaar waxa raabka barnaamijka wa barnaamijku waxa uu qodobadan ka hadli doono mowduuca iyo topics ku wuxuu noqon doonaa saddex qaybood oo aan mid walba jecelahay in uu Dr. Kuis garab taago waxaan ugu casuuman waa madaxweyne hore Puntland sidoo kale ra'iisul wasaare qaranka Dr. Cabdiweli Maxamed Algaas runtii qodobadan ka hadli doono qodobkooda waxa weeye arrimaha Soomaaliya hadda ka taagan haddii dagaalada qadiyad kan ku aadan in xabka dawladdu ay dagaalka u wajahday in sida aragtida siyaasadeed iyo tan maartay dabcan sida uu muuqatay wasaaraha uu ka qabo iyo guud ahaan dareenka dadka shacabka ee isku qas isku maartay dhafan in qodob kale la wuxuu noqon doonaa geopolitics ka gobolka salaahan safarada ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay oo gobolka ku marmaray si guud caalamka oo dhan iyo situationka ka taagan iyo marxalada kala duwan gaar ahaan tan dheerto ugu dambeeyay Ethiopia qodobka saddexaad ee nimasana aan jeclaa inaan wax ka dhigi doono waxa weeye Puntland iyo siyaasadeeda oo dabcan uu madaxweynuhu de uu ahaa madaxweynihii ka horeeyay madaxweynaha hadirta fadhiya oo ayadana in eegi doono bal halkee ayay hadirta u jeheysatay ma suurgal ma tahay in hal qof hal cod ay ka dhacdo mise dabcan waa degdeg ma arrimaha waxaan jeclahay dadka runtii hadhow tii barnaamijka qaybta rabaa inay ka noqdaan een waqtiga waa kooban yahay oo marka koobad marka labaadna een su'aalaha waxay noqon doonaan kuwa aad iyo aad u kooban marka waxaan jeclahay dadka bulshada qayb ka mid ah inaan wax ka siino barnaamijka marka een suudaan walaalna soo dhawow waa bilaabayna any minutes wa maasantay Suleiman assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhageystayaal soo dhawaada dhamaantii malkasta aad joogtaan baasud Suleiman sheegay magacaygu waa Suudaan Maxamed oo ka tirsan warbaahinta warfadda media waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan barnaamijkan caawa mar labaad guud ahaan soo dhawaada gaar ahaan ra'iisul wasaarenii hore mudane Cabdiweli Gaas imika waxaan dib ugu raashin doonaa Suleiman Xaashi insha Allah qadiyo maasantin aad iyo maasantay islaana waa abraad aad iyo maasantay aad Dr. Cabdiweli aad baan kugu mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah waxaan kaga mahadcelinayaa runtii iyada iskaashirkaagu u taayay inaad wax naga siisay aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa marka koobaad bulshada Soomaaliyeedna way kaga mahadcelinayaan anoo ku hadlaya afka dhageystayaasha iyo dadka nagu xiran sidoo kale aad baan ugu mahadcelinayaa dadka kale inay kaga xiran baraha kale ee maareeyay digitalka sida Facebook ee dabcan qofkii xitaa soo qori kara qaybta Facebook maadaama aan toos isu soo gali karin anaga aan link ahaan ku xidhnay inay runtii wax su'aalo ay qoraal ahaan ugu soo gudbi karaan qofkan ka qaadi karaan wax ka qaadi karna su'aashaas hadaan soo koobi karno oo su'aal kooban qofku soo qoro kolka waxaan rabaa Dr. Cabdiweli inaan ku soo dhaweeyo marka koobaad siyaasada guud ee Soomaaliya dawladda cusub ka dhalatay dabcan waa war la qabaxay Soomaaliya taasu bishii shanaad waxa muuqata in dawladdu iyo madaxweynuhu ay qaateen go'aan ay ficilan ku dhawaaqeen dabcan ay qaab u jihayeen gar ahaan dagaalka hadeerta shabeed markaad fiiriso marxaladii ugu dambeeyay qaabka wax u socdaan guud ahaan waa maxay aragtidaada siyaasadeed iyo taadan dabcan khibradeed ee ku muuqata ilaa hadda soo dhawow adar waa maasan tahay wadni salaamayaa dhammaantiin horfadda media iyo martiqaadka waa ku maasan tihiin dadka dhegeysanaya meel bay joogaan waa salaamayaa salaatu wasalaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waa su'aal wanaagsan adeer horta midda koowaad madaxweynaha halkan ayuu noogu yimid Mareykanka Virginia aan joogay markuu yimid habeenkii cashada baan kala qayb galay waana dhageystay khudbadiisii runtii khudbada marka uu jeediyey madaxweynuhu soo hadlay aragtidii aragti aad u wanaagsan
oo guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo gaar ahaan arrinta shabaabka, runtii aad baan anigu maaragtay ugu bogay aragtidiisa ku saabsan shabaabka sida loo wajahayo iyo geeska iyo dhibta ee ka taaganba. Taasu taa weeye, dee afkiisa isagoo anigu dee madaxweynaha dee telefoon gaarana kulama hadlay, laakiin meeshaas ka khudbeenayay dadkii joogaan ka mid ahaa oo qaaday, aad bay runtii aragtidiisu ila fiicnayd ku saabsan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha shabaabka. Arrinta shabaab marka u dhimaadno, dabcan shabaab runtii waa dhibta ugu weyn ee Soomaaliya ka taagan maanta. Waddanna siisaba hadduusan xasiloonayn oo uusan nabadgelyo haysan, amnigu waa number one priority waddan kasta. Security waa muhiim. Waddan aan xuduudihiisa xukumin, aan kontrolin, gudihiisa aan cadowga yacni ka ilaalin karinini, waxa weeye waxa shuruuba gelaysaaba sovereigntigiisa iyo dowladnimadiisa. Marka dowladnimada Soomaaliya iyo sovereigntigeena, ceebta ugu weyn oo dul saaranay maanta waa shabaab iyo amni xumada ay dalka Soomaaliya ay ka kilad gareeyeen. Dowladda hore markay dhacday, waa tii qabiil la isu laayay, waa tii warlord soo baxeen, waa tii maxkamada soo baxeen, waxaasuna waa laga soo gudbay. Dhibta u dambeysa, caqabada u dambeysa maanta Soomaaliya hortaagan, dhibba kale waa jiraan, laakiin tan ugu muhiimsan waa shabaabka weyn. Dabcan marka waxa runtii waxaa jiray tuhun tiro badan iyo qawadaad tiro badan oo dadka Soomaaliyeed ay qabeen, annagu aan qalbi laftiga iyagu oo ahayd war nimankan ragtag armigan cagaha cad oo yani wadanka dhibta intaa kula ku haya. Ciidanka waxaa jooga 30 kun ku dhawaad oo ami Sooma, waxaa jooga ciidan Somali National Army la yiraahdo tiro badan oo maalinba lasoo tababaro oo gaadiid la siiyo oo hub la siiyo oo rasaas la siiyo. Waxaan xasuustaa markii u dambeysay dowladda Sacuudiga 50 milyan oo dollar oo rasaas ayay dowladda Soomaaliya usoo dirto siisay. Marka xaggee wax iska qaben la'yihiin, what's going on? Okay, waxaa muuqatay marka laba waxyaabood ba inay jireen, inaysan jirin commitment dhab ah oo lagu wajahayo oo logu talagalay nimanka la yiraahdo once and for all iska saarno. Commitment ma uusan jirin. Ta labaad oo muuqata waxa weeye, waxa iska abuurmay annagii Soomaalida, waxa nagu abuurmay maadaama ciidan afrikaani ay joogaan, Jabuutiyan baa jooga, Kenyan baa jooga, maxaa la yiraahdaa Burundiyan baa jooga, Ugandis baa jooga, Ethiopian baa jooga. Look, marka anaga Soomaalidu waxay ku abuureen dependency, wax la yiraahdo isku halayn iyo complacency. Waddanka waa loo xoreynaya. Waddan marka adigu aadan xoreysan oo aadan xor ka dhiganin oo aadan dhiigga u hurunin oo ku dagaalaminin, idina ku xoreyn mayso. Nimanka nala jooga ami Soomaali yidhaahdo ninkiiba 1,000 dollar buu qaataa, ma fahamtay? Marka waxay baa noqoteenba mashruuc 2007-dii bay ahayd markay yimaadeen. Maanta 2000 waxaan maraynaa 2020, waa 15 sano ayay joogaan. Dhulkii 2012-kii iyo 2011-kii aan ka xoreynay shabaab ayay dib u qabsadeen, iyagoo waagaas aan ciidan badan jirinin oo amison badan aysan jooginin. Marka anaga waxaa ii muuqata dhanka Soomaalida isku halayn tiro badan la isku halaynayay in ciidankan ajnabiga ahi. Midada kale, adduunka waxaa ku dhaca doonana fatiig. 1 bilyan oo dollar baa maalinba sanadba lagu bixiyaa mataqaana security-ga Soomaaliya. Marka misay socon kartaa? anigu marka qaar waxaan islahdaa amaba ku fiicanta waxa leeda call turkey yada hal maalin baxba naga baxba. Dadka Soomaaliyeed aan hays difaacaan ama si toos ah loo wada qabsado, laakiin waxaa muuqatay isku halayn iyo dabac iyo commitment la-aan dhanka xukuumadaha ah. Waxaasu dhan baa jiray. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday marka dadkii shacabka ahaa baa arrintan ku daalay oo dhibtii ay soo kartay. Imaa ilaa yani imagine maanta ninka hiiraan ka dagaalamaya waa nin xooga ariya haysta iyo xoogaa geela, aan rasaas haysan, aan qor fiican haysan, aan gaadiid fiican haysan, abaari u dheer tahay, xuliis abaari hayso oo dhibaataysan, ayaa yiri yani waa inaan isxoreeyaa. Uma jeedo cid ii imaanaysa, uma jeedo cid xoreynaysa, waa inaan isxoreynaa. Okay, dadkii intaa yartaa haystay sababtoo ah waxay ku dagaalamayaan qadiyad, waxay ku dagaalamayaan moral, waxay ku dagaalamayaan ilaahba la jiro. Oo sababtu waxa weeye dulmiba iska dulqaadaya laga dulqaadi waayey. Marka
iyagii maanta iska xoreeyey oo shabaab laayey oo dhulkooda inta badan ka saaray, gaar ahaan waxaan sheegaya dadan beesha xawaalle oo hiraa degan. Marka maxaa la rabaa? Marka waxaa la rabaa shabaab waa mobile force, maalma meel bay xooga saaraan. Hadda hiraan marka laga dagaalamayo waxay ka imaanayaan ilaa jubbooyinka, ilaa waxay ka imaanayaan south west, ilaa waxay ka imaanayaan aadan yabaal, waxay isugu imaanayaan hiraan si marka ay u jabsadaan xawaalle iyo dagaalkooda. maxaa dhacaya marka dagaalkan? Marka hadduusan noqon dagaal coordinated ah oo meel walba laga soo bilaabo waqooyi ilaa koonfurta soomaaliya aan hal mar wadajir loo dagaalami, waxaa layihahdo bush from the center and bull from the periphery, aan hal mar lala dagaalami, waxaa dhacaysa ultimately inay meel isugu tagaan, inay xawaalo jabsadaan, dadkan inay niyad jabaan, kabacdi la yidhaahdo midnimankan maba laga adkaan karana. Marka barnaamijku waa sax, dowladda marka roolkeeda weli uma jeedno, sababta waxa weye dowladdu ma supporting role bay leedahay oo dadka rasaasiga u qaybinaysaa, ma dagaalkii si toosa ugu jirtaayo ciidankoodii iyo gaadiidkoodii iyo gaashaankoodii iyo xooggoodii baa ku jira, arrinta weli nooma muuqato. Madaxweynuhuna si toosa uma adres garayn qaabka loo wajahayo dagaalka loo gelayo. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasad cad, waxaa loo baahan yahay mobilization dhan walba ah, in dowlad goboleedyada la mobilize gareeyo, madaxweynayaashoodu ay ka kacaan fadhiga, in ciidanka la mobilize gareeyo, in AMISOM la yidhaahdo guys either do the job or ship out, shaqada qabta ama taga. Marka wax saas anigu isleeyahay, waana warka waa ku dheeraada waa badiyey doctor, waa aad oo mahadsan tahay. Dowladda madaxweynaha waxa uu sheegay inuu sameynayo waxa ugu yeeray ka qaab qabaa'ilinta loo abaabiyo loo taageero oo loo siiyo hubka kolka arrinta. Shabaab waxa la dagaalamaya waa maleeshiyaad, oo ay waa maleeshiyaad ayaga sharciga gacanta ku sita. Marka laga fiiriyo guulaha hadirta, tusaale ahaan hiraan oo kale, guulaha hadirta laga gaaray oo kale, waa markii waxaad moodaa inay haddana ay kasoo noqdeen goobihii oo goobihii dib u qabsadeen shabaabkii. Shabaabka haddana ay pressure badan oo culays ay saareen dadkii reer hiraan, oo ay dhibaatadii kusii badanayso. Maanta ugu dambeysay aad arkeysay saddex qarax inay ka dhaceen, dad badan ay ku dhinteen, inagoo runtii kana xun una tacsiyeenana. Marka soomaan la odhan karo arrinta waa kuud ka guura qanjo u guur, maxay kala duwan yihiin in maleeshiyaanta hub laga qaado, haddana dad qabaail ahaan hadhowta loo abaabulo, taas maysa haddana dowladdii aysan ku noqonaynin dhibaato iyo qonof kale oo hadhowtaysan u dhigi karo caqabad kale, maysan noqon doonin dadka qabaailka ahee hadda la kiciyey ee dowladdu rasaasta iyo hubka siinayso. Muudka iska qaad risaari. Okay, adan horta warkaasi war saxa ma aha, sababtoo ah dad badan baana ka maqlay waa cudurdaar la rabo in dadka lagu niyadjiriyo. Look, Soomaaliya qabiiladu horey u hubaysnaayeen, way hubaysan yihiin meel walba, iska dhaaf aakayaal iyo baasukayaal eh waxay haystaan qaar, yani waxay haystaan waxa la yidhaahdo zoo iyo taratashatayaal iyo mataqaanaa iyo BMA haystaan dadku qabiiladu. Marka waxaan leeyahay qabiil baa la hubaynayaa, hadhowta si loo controlay dadku aw bay hubaysnaayeenba, sideedana marka hubayn maba loo baahnaba. Dagaalka hadda shabaab lagula jiro dagaal waa niman mobile force, niman baa gaadiid tiro badan iyo wato ma aha. Qoryaha ay wataan waxay u badan yihiin AK iyo BKM iyo maxaa la yihahdaa basuke iyo dashiike iyo minooyinkaas hub badan oo noocaas, iyo gaadiid niman ku dagaalama maaha. Sideedana dagaalba yani waxa weeye dagaalka waxaa lagu guuleystaa waxa weeye qof dadki in ciidankaas ay haystaan unlimited supply of waxa la yidhaahdo ammunition, yani rasaas. Dadka marka waxu baahan yihiin dadku ayagaa is abaabulay, and there is no return, meel laga soo laabanaya ma jirto. Dadka in la abaabulo waa loo baahan yahay. Sidaadana dagaalka xataa haddii dowladdu ku jiri lahayd, haddii dowladdu dagaalka ku jiri lahayd xataa dadka supportka dadka mar walba waa loo baahnaa, dadku inay kacaan oo is abaabulaan oo dowladda garab istaagaan mar walba waxa loo baahnaa bay ahay. Hadda ayagaa bilaabay dagaalka, waxay u baahan yihiin waa taageero, waa taakulayn rasaasta, raashinka, daawada, yani kuwii dhaama in la daaweeyo oo isbitaallo loo sameeyo, mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, intaas unbay u baahan yihiin. Wax kaloo dowladda uga baahan yihin ma jirto. Laakiin dhanka kale waxaa la rabaa ciidankii dowladdu meeyey, what are they doing?
ma taqaana in ciidanka Amisom uma jeedno. Sababta waxa weeye, sababta maxay tahay 15 sano ayay iska fadhiyeen oo lacag iska guranayeen oo yani la farjiga ay ahaayeen, ma garatay? Marka waxa hadda loo baahan yahay wax aan muuqanba waa doorkii dowladda iyo doorkii waxa la yiraahdo international community-ga, waxa ka hadlaya dhanka ciidankan ka hadlaya Amisom. Marka dadkani hala taageero, taageerada u baahan yahay, hala garab istaago, rasaas la siiyo, raashin la siiyo, daawo la siiyo, dhaqaale ha lagu bixiyo, ma fahamtay? Midda kale waxaa la rabaa shacabka meel walba in la abaabulo, xataa madaxweyne Xasan Sheekh laga sugan maaha. Puntland baa rabaa in la abaabusho oo dagaalka soo gasho, South West baa rabaa dagaalka soo gasho, Jubbaland baa rabaa in soo gasho, maxaa la yiraahdaa Galmudug baa rabaa in soo gasho. Sababta waxa weeye, look, maanta haddaan reer Hiiraan loogu tagin dagaalka oo lagu fiirsado, dee reer Hiiraan markii laga soo tagana waa lagu imaanayaa, saxii. Galmudug baa la imaanayaa, Puntland baa la imaanayaa, Sabus baa la imaanayaa, Jubbaland baa la imaanayaa, Xaar baa la imaanayaa. Marka tibaada long term, hadhowta dadka sidee loo marka tusaale ahaan haddii aad irtay arrintani guulaysato, inkastoo dabawa ay ka muuqato dabcan adigana ku muuqato inagoo dhanna aynu wada aragno inay jirto inaysan coordination kunu xun yahay oo saad sheegtay ay gobollo badan aysan ka soconin arrintaas oo iyagii isku gurmanayaan shabaabkii oo gobolka Hiiraan ku qulqulayaan, kolka ay goboladii kale ay baneeyeen ahayd in iyagana loo doomaro oo dabcan laga bilaabo activity military. Markay timaado long term, haddii awoodda ciidamadan ay isleedahay marka gobolada dhexoodna haday qabsadaan, sidee hadhowto dowladda marka dowladdu ma qabiilkay la hadlaysaa, sidee loola falgelayaa, sidee aad ugu rabtaa in la isku cunsiiyo in ciidanka militariga iyo isla shaqeeyaan iyo dadka qabaailka, sidee baad adigu ugu fiican oo dhihi lahayd isla shaqeeyaan? Soo dhow, horta waxaan rabaa inaan ku sheego arrintan aad goboladu taaxay in soo galaan waayo. Anigu waxaan xasuustaa marka madaxweynaha ahaa Ahlu Sunna oo waagaas joogtay Galmudug, waan taageeri jiray, dhaqaalena waa siin jiray, rasaasna waa siin jiray. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye Ahlu Sunna anaga bafar baynu ahay, haddii lasoo jabsado naga dabaasha Ahlu Sunna, haddii lasoo jabsado adina waa lagu imaanaya. Marka qof walba hadduu meeshiisa ku sugo shabaab, shabaab wuu imaanayaan, way imaanayaan. Seela suuqa baxsiinaya baad i weydiisay, adana waa sahlan tahay. Dadkani ayagaaba hubaysnaaba, keer kaagama baahnaa, baasuka kaagama baahnaa, dhashika kaagama baahnaa, bkm kaaga, waxay kaa rabaan moral support, waxay kaa rabaan shidaal, waxay kaa rabaan rasaas, waxay kaa rabaan dawo, waxay kaa rabaan dhaqaale. Intaa ku taageer awga way haysteene. Midda labaad waxaan rabaa markaa fiiri, dowladda hadhowto dowladda dadkeena ka talisaa la rabaa, dhulka laga xoreeyo shabaab waxaa la rabaa, mushkilad ma leh. Ciidankan jooga oo maleeshiyaadka ahi oo dhulka xoreystay ka xoreeyey ayagaa lagu qaranayn karaa, boliis looga dhigi karaa, shida ma leh. Waxaan rabaa marka meeshii la qabto, waxaan rabaa in la hanto, waxaan rabaa not only liberation, waxaan rabaa also stabilization. Meeshii in la xoreeyo karay maahane, in la xasiliyo, maamul laga abuuro, shabaab loo diido marka vacuum ay ku abuuraan. Meel kasta oo la qabto waxaa loo baahan yahay isla markiiba in maamula loo sameeyo, la stabilize gareeyo, mataqaanaa wixii muhiim ahaa oo adeeg ahaana isla markiiba la gaarsiiyo la rabaa. Dowladda taasaa looga baahan yahay. Laakiin ilaa hadda fadlaa fahmi ima muuqataba, yacni doorkii weli si fiican uma muuqdo.